madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto oo xalay khudbad ka jeediyay kala fadhiga 77-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqay bangiga adduunka, hay'adda caalamiga ah ee lacagaha adduunka IMF iyo deyn bixiyaasha kale inay muddo dheeraad ah oo ay deynta isaga bixiyaan siiyaan dalalka ay sida xun u saameeyeen colaadaha isbeddelka cimilada iyo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. waxa uu dhanka kale u soo jeediyey dalada ay ku midaysan yihiin 20-ka waddan ee caalamka ugu dhaqaalaha wanaagsan ee loo yaqaan G20 inay sidoo kale dib u dhigaan bixinta deymaha ay ku leeyihiin wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay inta ay kaga soo kabanayaan dhibaatooyinka dhaqaale oo ay wajahayaan. madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale magaalada New York ee dalka Maraykanka wadahadal kula yeeshay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres. kulanka labada hogaamiye ayaa diiradda lagu saaray nabadda iyo amniga, xubinnimada Kenya ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee gobolka. Kenya waxay xudun u ahayd nabadda, amniga iyo xasiloonida bariga Afrika iyo geeska Afrika. madaxweyne Ruto iyo Antonio Guterres ayaa hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah ee Kenya ka ciyaarayso horumarinta xasiloonida gobolka. xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay taageeridda iyo hoggaaminta Kenya ee horumarinta nabadda gobolka. xogeyaha guud ee jimciyadda qurumaha ka dhexeysa Mr. Guterres ayaa xaqiijiyey in Kenya ay sii wadi doonto la shaqeynta qaramada midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamka ah si loo xaliyo colaadaha muddada dheer soo jiray, faqriga iyo nuglaanshaha isbeddelka cimilada ee gobolka. labada mas-uul ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda bini'aadanimo ee ka sii daraysa ee ka dhalatay abaarta daba dheeraatay ee saameysay wadamada Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. dhanka kale, madaxweyne Ruto ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada New York xogeyaha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken. Mr. Blinken ayaa sheegay inuu rajaynayo xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed gaar ahaan ganacsiga iyo maalgashiga labada dal ee Kenya iyo Maraykanka. labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dadaalada socda ee wax looga qabanayo cunayarida, nabadda iyo amniga gobolka. xilli uu khudbadiisii ugu horreysay ka jeedinayay golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ee UNGA, madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale soo jeediyey in Kenya ay ka go'an tahay inay taageerto sanduuqa caalamiga ah iyo fulinta bartilmaameedyada lagu heshiiyey ee looga gool leeyahay la dagaalanka cudurrada HIV, qaaxada iyo duumada. waxa uu ku booriyey dowladaha kale ee wadamada Afrika inay iska kaashadaan la dagaalanka saddexdan cudur iyadoo la ururinayo agabka loo baahan yahay si looga hortago xanuunadan. 18 sano Afrika waxa ay soo martay dhibkii ugu badnaa ee saddexdan cudur. waxaan ku boogaadinayaa iskaashiga hal abuur kale sida sanduuqa caalamiga ah oo wax looga qabto xanuunadan, ayuu yiri William Ruto. waxa uu ugu baaqay dhammaan dalalka fulinaya barnaamijyada sanduuqa caalamiga ah, gaar ahaan wadamada Afrika, inay safka hore kaga jiraan sidii looga guuleysan lahaa cuduradan. si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow gare oo ku xidhnow Shakaal TV.